وفتيغان هو غامين اي قدوميا حسبيغة تلادة دالكا اي اي كلمي اي اسيوين لوغو سو دوويي ديگان كبالي كاليل او كاترسان دقمد سبوناغي قبل كمرو دي چه او سعودال شقو او اي مناسبات لو قبتي ارديد كاقلين چبين اي سدوكسيغة دلاي دي ديگان كا كويا لا اي او تيگين سيدو كلا وحي حاريكا كترين دسميال عصوب او مشاريع رومرنيد او ديگان ندا لغي هرقليي قدوميا ها دقمد سبوناغ علي هوري سلطان حيري سلطان حيس عثمان حلدبان عباس يا حلدبان حسن شهر يا اقاسمها قودة وسارة ورشدها فرحان آدن يا قدوميها قودة دهور مرينتا ايوح برشدة ديگانكا ايا قوبتا كتشي دي هاد الليس كوكوشرا مهنق يا درداران قفكان يا انو مهنقين آدم الهين والله مهنقو وحان هالكن دي كشيغ يا وحقبت كي اي دولدو انو قبطي انتي اي هايسي حكم كان انتي هايسي حكومتن كل ميهو قامين يا وحاكا قبطي دي مدى سبوناك ayaan si koobare idin ku dul maraya taasina waxa idin tusinaysa hadii aad ku mahad naqdaan wixii la idin qabtay oo aad xusuusnaataan waxa damaanad waa la idin qabanay een hukoomadani markii ay talada qabatay degmadani waxa ay degma hurda 15 school ba ka dhisna waxa ka gurneysna 3 macallin ba ka gurneysna oo mushaar laga siin jiray maanta waxa ka dhisan 19 school waa laba 3 boolina yihiin waxaana ka qaatay mushaarka سجالي أفرت المعلم وحنا مشارسي حكومة دوله جامين يحس بنا كل مية أو ما أنت ينقل فديو أي مسؤولين تيسي وقصر تريسا أي ما أنت فديان قابطن كين تدعي ده الكومي صد كيمة التاورين وتبع بحرو وكينت وبرتي أكن غاردة هرجيسة ما كلام الله ملوك سوق شراء كن غاردة وين أيام أنا وين ماري دونا waxay naga xumaanay ma jiro waanu idin ka gudoonay soo dhaweynta iyo waanu idin ka gudoonay ballanqaadkii waanu idin ka gudoonay intiina soo madaxo qaranka soomaaliland oo meel walba nooga timid waanu idin ka gudoonay kalgacal iyo sharaf iyo karaamaan idin ka gudoonay waana idin haynaa aad iyo aad baa u salaamay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee soomaaliland cabdullaahi ibraahin habane ayaa madasha ka jeediyay hadalladii ku habboonaa dadweynaha reer Ballakaleen amba degmada Sabowanaag ka tirsan Ballakaleen dugsigan halkan ka dhisan ee dhalinyartu ku jirto ee boardingka ah waxa la wixii loo qaban karayo ee wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaan loo qaban karayaba waxba laga hagran maayo waxaana horeyn doonaa codsigiina siduu kala horreeyey ayaa loo kala qaldilaya ayaa le deegaankani waa deegaan aad u ballaaran wala deegaan reer Buuraaya arurti hadaan laga reebo reeraha waxba baran kari mayso waa loo baahan yahay salaadiin hadaad tihiin iyo duqay hadaad tihiin waa isla kaashanaynaa waan isku darsanaynaa waana waxba inuu ka qabanaynaa muuqda oo ficil ah haddii alla ydhaahno miisaaniyadda soo socotay nu gelin doonaa deynta ugu fiican in loo dhiso iyo wixii dhismaha kalaan ku kordhinaynaba iyo wixii fiidinkana hadda ayaan amri doonaa WFP-du inay qayb ka qaadato oo halkan fiidin loo sameeyo gudoomiyaha xisbiga talada dalka ayaa kulmiye mudane muuse biixi cabdi ahna murashaca jagada madaxweyne xisbiga ayaa si qoto dheer u tibaaxay horumarka ay Soomaaliland ka gaadhay aqoonta iyo faa'iidada laga dhaxlo marka ay bulshada iyo xukuumadu iskaashadaan isagoo sidoo kalena la dardaarmay bulshada reer Soomaaliland waxaan hambalyeynayaa ardayda maanta iskuulka dalaad wax barata waxaan ku hambalyeynayaa inay barteen quraanka kariimka oo ay dusha ka akhriyeen badankood waxaan ku hambalyeynayaa inay iyagoo dhalinyaro ah ka taabagalsan yihiin kuwa badan oo laga yaabo inay macallimiin ka badan iyo fasallo ka quruxda ku jiraan sida da'da ay ahaayeen ugu hadlaya rafafka ajnabiga ah dadaalka ay mareen nimada yaryar iyo caruurta ku hadlaysa carabda ama ingiriisiga juudka ay bixiyeen ninkii arday soo noqon baa garanayay waxay ilaahay mahadiya inaynu maanta iskuul boardina Ballakaleen u dhex fulino oo arday ka soo baxayso oo weliba iskuulladu kala nasiib badane magacii xaaji dalaado heer qaran hadduu isku xayir kaliga qaatay iskuulladu kala nasiib badane xaaji dalaayo ayuu isku xayir qaatay markaan markaynu maanta halkaa marayno waxa wax la yaabaa jimcada quraanka ka dhexaysa adduunka oo dhab dhegeysto ee tiraa adduunkan u ruhayna maraykanka xoogga badane ciidan ku soo yahda geed walba wuxuu ku yahay satellite ayaa waxay arkiyaa yihiin ummadda tashadee Soomaaliland iyo horumarka ay samaynayso
مركز أنت أسوق له مركز واحد مال وقعد عيانه واحد هذا المال وربا واحد اللي متلا هي نين سوق يروح حمرة حكومة ولا بحق بريدي ومعت له فلوس ومال ذا وحويار له إن بياب بله دو تاعين مغليني يلو عارف كل سايد دولة عن كريم سان سوماليا يا حمر أولي وين تلور سلا ما أقل أو كوين الله يقدر يدي وحين وارف كري قرتي يا برمان iyada oo online waydiisan markana wax xiraa waxa la qaataa ogolaasho ayaa la qaatay koobiyadii markaas waxa la inaleey maanta inagu horumarka taagan Soomaaliland meel la ka meel ayaa waxa la ino quraya oo jibcada quraa ka dhaxaysa iyo tan shaqaysay inagu leeyahay aqalka sare ee waxa laga soo qaadaa Soomaaliland Soomaaliya oo dharo Soomaalilandna haday diida dowladda Soomaaliland shee ku ogol yahay anaga meelaha qaar ka soo urid doona من مستقبل أمضى إنت عمري سا واحد مية جدا ذيك هالمدينة جاي. مركي أنا أسر الله هاللي عد إسلامه إنه هو يسوع ضد هذا يعني هند دبل شديد وما هو بريشة شديد. وحلا إنه بس ما معي. هل جن كي مرت إنه إنه عد كذا يعني بعتد إنه ده يهدد كأوبر إنه أيه مكان. وحلا إنه قابلني. تي في جينا. يا شرايط كينا. وعارف أبوه. أيه الله قوم بقلي إنه هو قرن بيدي الخالدين. وأدوك لضيع كمرتين لمر منا وحقوق ذي نخاتنا وكلام ذي دافعنا إيه وح الله يوم مغناهم أنا جوري هبل والله هنا تاي تايري أنا بس ده هبل يا نور هاتشام والله هنا تايري ده تنو وح الله نور كدون سعونا يا يوم وأنا رقم من بين رجستي وح الهاي وح الله نور هسه ده اللي هو وح يسوم مريت وح الله نور هسه ده عن كراني وح لا يدوري سبب تنو وح وعي وح الشركة ضيف إذا دخولي هالميديا يا خسارة لي ardayda wax ka barata dugsiga Dalaayad ee Qalinjabinay ayaa madasha ku soo bandhigay tabaca aqooneed ee la galiyay gudoomiyaha xisbiga talada haye ee kulmiyay waftiga uu hoggaaminayay kamid ahaayeen wasiirka waxbarashada wasiirku xigeenka maamulka degmooyinka iyo gobolada wasaaradda arrimaha gudaha hoggaanka sare ee xisbiga kulmiye ayaa xadhiga ka jiray dhismaha saldhig boolis oo laga hirgeliyay deegaanka Balay Kaleel iyo qayb cusub oo lagu soo kordhiyay dugsiga boardanka ee Dalaayad waxaanay ka warramay faa'iidada ay leedahay in bulshada laga dhiso aqoonta iyo horumarinta adeegyada arrimaha bulshada.